layaab lahaan idin wada ciidankii 22aad oo shalay galab warkiisii idin soo gudbiyay saakay ciidamada lagu soo dul daadshay xerada kulay jalsiyad ka soo baxay yar way diideen ka soo bixmayne dheer anaka waa la soo qaaday diyaaradana lagu soo qaaday waxaan naga keenay gobolka nagi ama bartiina laga keenay nagu cilsho ama ciidanimada nadeeha loo daayo dagaal xun aan meeshaas ka dhacay general dayax iyo ninka la yiraahdo iyo general cirro labaduba een amar waxay ku fuliyeen ciidankaas in xerada laga saaro waad u jeediin dhaawac agalay xabadaha lala dhacay xabadaha sa maqliisiina lala dhacay waa la qarkood dhaawac aa lagu qaaday la istaala loo qaaday qaarkii kalena calool xuma iyo ciil awooda loo sheegtay waa lagu tuntay nin walbaba isagoo ooyaya oo magaaladii isaga dhex lugeeyay qaarna meeshii dhaawacyo halisa ku gaareen iska yaal yaalaana la yiri waa ciidankii dowladda soomaaliyeed waa ciidankii 22aad waa ciidankii difaaca iyo gobolada dhexe muddada dheer oo qabiilada badan ka koobnaa waxaa la idin sheegay waa ciidankii laga soo qaaday galmudug oo la yiri waxaa la idin siinayaa tababaro iyo darajooyin oo saraakiil u badnaa ninka ugu yar ciidanka halkaas maraya waa 2 xidigle waa 3 xidigle waa gaashaanle waa raggii saraakiisha xukumayay oo xukumayay ciidanka ururada iyo xukumaya guutooyinka iyo waxaan idin xaqiijinayaa maanta meeshaas tacaddi weyn oo weyn oo weyn inuu ka dhacay shalay warkaan soo gudbiyey midaanu daba joogtaa haddaad u malayseen shalay nin iska soo hadlaya dadka dulminaya ayadiyo ficil aan maanta idiin wada oo life oo indhihiina ku arkaysiin ujeedka ka dambeeya qof walba oo meeshu rabaa u fasirto oo soomaaliyeed hala kala cayisho qabiil maaragta qabiilkaas waa qabiil ay noqdeen hala burburiyo ciidankan looma baahna galmudug meel cidla aan ka helno nin walba nuucu rabaa u fasirta laakiin anigu xilguntada ahaan waan aqaanaa qaabka ay tahay cidna uga gaban maayo waxa waaye dayax wuxuu burburinayaa ciidanka galmudug uu baabi'inayaa waana siyaasad meesha ku jirta oo laysla ogyahay oo xaqiiqo boqolkiiba boqol ah meeshay rabtaa la xiriirto ama muqdisho ha la xiriirto ama koonfur galbeed ha la xiriirto ama puntland ha la xiriirto waa siyaasad wax meeshan ka dhacayo xaqiiqda runta ah waxaan rabaa inaan idin caddeeyo maantay tacaddi weyn oo weyn oo weyn oo ceeb ah oo fashila oo fadeexada ayaa ka dhacay kulanti jalisiyaad ciidankii qaranka soomaaliyeed ayaa qaarna la xaraystay oo la yidhi kuwii koonfur galbeed ka yimid darajooyin iyo qoryo loo qaybshay kuwii ka yimid isha galmudugna rasaasaa afka laga geliyey kuwii ka yimid meeshaa la yidhaahdo isha hirshabeello darajooyina afka laga gelshay kuwii ka yimid meeshaa la yidhaahday ii sheegeen jubbaland darajooyina afka laga gelshay inta kalaa rasaasaa afka laga gelshay dhaawac iyo waxaa gaaray waa ciidankii galmudug keliya kasoo jeeda wax saan loo galaayo oo marixaan ka koobnaa surra ka koobnaa habargidir oo dhan ka koobnaa murursada ka koobnaa oo ka koobnaa maaragtay nimankan la yidhaahday ii sheegeen ka koobnaa ii sheegeen dudubla ka koobnaa shiqaal ka koobnaa nuuc walba oo meeshaas dego oo qabiilka halkaas dego oo dhan saaka saasaa loo gala ummadda soomaalida waxaan rabaa warkaa saaka in loo gudbiyo oo meel walbaba lagu